waqooyi bari TV. halkani waa deegaanka ceel daahir ee ka tirsan gobolka bari waxaa madashan shir isugu yimi waxgaradka dega galbeedka gobolka bari shirkan ayaa ahaa mid bulshada deegaanku kaga hadlaysay xaafadihii dhawaan loo qaybiyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bari waxayna madasha shirka ka sheegeen in arinta Boosaaso lagu qaybiyay aanan loo marin hab waafaqsan deegaanka balse lagu saleeyay dana gaar ah taasina ay keeni karto iska hor imaad dhanka bulshada shirkan ayaa daba socday shirar waayadanba ka socday galbeedka gobolka bari waxayna madaxweynaha Puntland u direen baaq ah inuu bulshada Puntland aanu kala fogeyn waxgaradka oo hadalkooda ku dheeraaday ayaa sheegay in bulshada galbeedka gobolka bari ay miisaan culus ku leedahay aysan ku qancayn xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso dadweynihii ka soo qayb galay shirkan ayaa ku baaqay in bulshadu isaga timaado arintan meelna looga soo wada jeesto waxay sidoo kale bulshadani sheegtay in doorkii siyaasiyiinta matalayay deegaanka ay gabeen oo aanay arintan wax faragelina ka samayn waa kuwan iyagoo la hadlayay warbaahinta hadii aysan tashan oo aysan ka gilgilan arrimaha taagan masiiriga ah waxa dhacaysa barika maalin inay meel fog ay gaarto arintu sideedaba magaalada Boosaaso galbeedkeeda deegaanka galbeedkeeda metropolitan ahaan ama deegaanka ay xukunto 50-60-70 kilomitir ilaa 80-90 kilomitir waa la yaqaanaa dadka deegaanku siday u kala degan yihiin haday noqoto ceelasha haday noqoto tuulooyinka haday noqoto baadiyaha haday noqoto xijiyada haday noqoto beeraha galbeedka gobolka bari deegaanka galgala laag ilaa deegaanka ay xukumaan ilaa ceel daahir waxa way wax badan buu ka tirsanayay Puntland gobolka bari waa la kala qaybiyay 3 gobol baa laga dhigay markii hore Karkaar baa laga jaray haddana Gardafo waa laga jaray New Bari wax la yiraahdo soo baxay ama bariga yar oo bari cusub ah degmada Boosaaso deegaanka xukumi jirtay wuu soo yaraaday wuu koobnaaday wuxuu ku soo koobnaaday deegaanka galgala ay xukunto iyo laag iyo wuu ku soo koobnaaday golaha deegaanka ee Boosaaso markii la sameeyay cadaalad darra lagu sameeyay dawladda Puntland markasta hadda waxa laga hadlayay dib u heshiisiin waxa laga hadlayay dagaallo ama waxyaalo la kala tirsanay 30 kiisan oo burburka ahaa in la soo afjaray degmada Qardho laakiin waxa moodaa dagaalkii siyaasadeed inuu sidiisii u socdo dadka degan galbeedka gobolka bari cidoo doona waxa noqday markooda horeba waxay ahaan dadku mudulman maamulka Puntland hadduu gole degan yahay hadduu gole wasaaradeed yahay hadduu baarlamaan yahay kulli waxay ahaan dadku dulman oo maamulka Puntland siyaasadiisa muddo waxay u badnayd xagude in garab la dego hadda anigu waxaan amrayaa saacadda laga bilaabo ceel daahir inay tahay degmo gobolka bari ka mid ah oo dadka galbeedka sanaag bari degan ay ku midaysan yihiin cidda yihiin waa la yaqaan dad la xanto maaha waa niman hartiya waa Soomaali cid walba waa leeyahay haddii sheekooyinka sida u dhacaan war waxaad garanaysaan waa lagu la gartay saacadda laga bilaabo annana waxaan leenahay ceel daahir waa degmo gobolka bari ka mid ah Boosaaso bari meesha bari la dhaho Boosaaso anagu dicidna marti uga manhin waxa weeye magaalo aan anagu leenahay baan u aragnaa ma garateen waxa weeye waxaan la hadlayaa duqa magaalada Boosaaso waxaan la hadlayaa Dhabana Cadde waxaan leeyahay Dhabana Cadde horta tiisa daryeela tu kala ku dara kaalkacayo magaaladaadii waa laba qaybood u qaybsan oo aadan ka soo timiyaad Boosaarta inaa kala qaybiso anigu Boosaaso cidna marti uga meeyin tuugina maayo midaan anigu leeyahay weeye ma garat markay 4.5 meelood u qaybsan tahay labaan leeyahay labadeeda cidna ka bari maayo anayna igu xiran tahay Boosaaso gacanteeda ku xiranta Cabdisalaam Bashiir baayiso haray Cabdisalaam Bashiir waxaan leeyahay Cabdisalaanow horta Soomaalida waxay ku mahmaadaan ciirta dhamaaciyada yaqaan reerka Dubays la dhaho reerka ku keenay Boosaaso waxa qaybiyay afarni ama shamba ka dhig waa duqa magaalada Boosaaso ku xigeenkiisa gobolka ninka hayso kumarsoona gobolka abwaan ku xigeenkiisa taliya qaybta afartaanin laba nin way isku reer saddexda kale waa saddex qoys oo qoysba meel ka jooga
afartooda qaybsamay ninka dhaban cad la yiraahdo wasiirka arrimaha gudaha iyagu wareysay kama yaqaan boosaaso hadda rajada weydiinayo intee soo tahay dariiq ka baxa ma garan karo waa nin reer gaalkacyo wasiirada Puntland jooga oo ka shaqeeya Puntland oo wasiirada oo wadanka maamulaya boosaaso meesha la yiraahdo waxa ka yaqaan ninka la yiraahdo Siciid Ismaan Majarkiis oo macalinka ardayga وأسرتنا للديشة وتكلا جوجا إنه يقام ريب الصوتي ويقام لوكا وايا وأسرتنا يتذكر يقام أنت وسير جوكتا يوسير كحيان قالوا ويلك قال هاي حاجة قال وايس أما مجيهن أما دلن أما علايو أما أنت تقولك أكو هاي دامن أو تقولي كاس أو دتو دقيقة هاي دقيقة كورسين قليها dadkii boosaaso hantideeda lahaa waxaan aaminsanahay boosaaso aan leh boosaaso anu saan u ekayba u egtay boosaaso cidna marti uga manihin waxaan kale u sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha dhaman cadde wasiir malaha boosaaso meel kale lagu sheegay boosaaso waxaan ku qabanaynaa seminaarkaas oo lagu baraayo boosaaso deegaankeeda iyo inta xukunto waxa lagu qiyaasaa ilaa 80,000 ilaa 40,000 dad kanaale guri marka waxaan leeyahay xildhibaano doorkiinni baa la rabaa inaan ka qaadataaniin waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka bari wasiir iyo barasaab boosaaso dad kanaale boosaaso waa deegaan la wada leeyahay afar qaybood marka loo qaybiyo dad kan waxay xaq u leeyihiin laba xaafadood waxaan nahay reer Eldaahir waxaanu muujinaynaa shucuurtayada ayaanu muujinaynaa waxaanu ka muujinaynaa qaybinta lagu sameeyay boosaaso degmooyinkeedii 16 xaafadood bay ahayd afar degmo ayaa loo qaybiyay afartii degmo oo loo qaybiyay oo 16 xaafad la isugu celiyay wax la yiri beeshan galbeedka ee beesha warsangeli wax kuma leh waxaanu filaynaa laba xaafadood helo gudoomiyaanimadooda kuwa kalena aanu ka helo xubno ka helo ma aanu filayn la yiraahdo waxba kuma leh waxaanu ka muujinaynaa dareenkayaga raalli kama nihin ma ogolin ilaa iyo meesha la yiraahdo sheerbi ilaa boosaaso laamiga markii la qaybiyo ama hoos ba loo dhaafo deegaan warsangeli dadka cidlada la dirayo oo la qadinayo baa leh horena waxbaanu u qabnay waxaanu ku jirshay wax la yiri jiilaalka rida iyo waxartu way wadaagan laakiin waxarta qoolka u dheer qool baa noo dheer annaga waxay Puntland tirsanayso waxbaa noo dheer waxay tirisaada cali allah naxariistay markay heesaysay dalla kala qoqobaya ma jiro ducaan jaanad dambi fale inaan noqoto waa laga ducaystay shacabka reer Puntland ha isku dirto wax laga fiican shacabka ha isku dirin shalay baa dalka timi oo xilka lagu dhigo lagu doortay dadka isku dirsan waa dadkii ku doortay haddii aad sidaa wax u wadi ku sii wadid xaaladda ka bedelan baad arkaysaa horay wax uma arag oo jiirhan ku weynaaday waa tahay oo sidaan xilka kugu dhignaydaan oo qaarna hadda lagu gaansan joogta wax u galaysa ku soo dhawow bogga aan ku leenahay YouTube-ka ee Waqooyi Bari TV fadlan si aad u heshid wararka ayada fadlan subscribe saar jalasku waxa ku saalayaa in si fudud ka heshid wararka ayada mahadsanid daawadaha sharafta lahu mar kale hawdeema la'aan bogga aan ku leenahay Facebook-ka ee Waqooyi Bari TV si aad u heshid wararka ayada isna booqo bogga aan ku leenahay Facebook-ka ee Waqooyi Bari TV